dadweynaha ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgaabo ayaa cambaareeyay muran iyo khilaaf culus oo hareeyay mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ciirgaabo. Shacabiga ayaa xubnahan ku canaantay kuwa gabay xilkii loo igmaday, waxaana sheegay inay mudanayaashan yihiin kuwa ugu liitay taariikhda abid degmada Soomara. Dadweynuhu waxay carabka ku adkeeyeen in dibdhaca degmada Ciirgaabo hareeyay xubnahani mas-uul ka yihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: sanadkan ciidkii hore Ramadaan waxaana idhaahdeen waxa la wixii cashuur dadka lagu leeyahay soo xareeya, jidadkaanu ballaynaynaa, wadooyinkaanu hagaajinaynaa, degmooyinka kale iyo dalka kalena ku daadanaynaa. Ilaa iyo hadda waa harga maran, sida hawlu kama tegin. Waxaaba nagu maqaalaa wiilkan waxay isku haysteen 3 milyan hana looga dhigo gunada 3 milyan oo leena. Inkastoo markii dambe dee intii badal xishootada oo dadka aanay hor imanay layidhi 3 iyo 2 ay ku hadhay oo waxaa baa doonka ahi marka waxa weeye waa aragnimo bay noo tahay inaga waxa la wixii dee saaqida ama doorasho baarlamaan ha ahaato ama mid degaan ha ahaatee wixii ku saaqida dib aanay noogu soo noqon doonin. Waxa la waxay hawl nagu leeyihiin ma jiraan. Maqashiinaysa xildhibaanada soo doortay waxa allaal waxay u qabteen inaanay jirin dadweynaha, waxa allaal waxay u qabteen inaanay jirin iyagoo ku faafaya dhulkii ay boobaan, iyagoo ku faafaya maxay tahay baad ay dadka ka qaadaan, iyagoo wax allaal waxay doonaan sameynayaan. Xildhibaanada waxaanu ma jirto, waxayiina ma jirto. Fartayadii waa qasaarowday, dadweynaha fartoodu waa qasaarowday, natiijo ay dalka soo geliyeen ma jirto. Waxay ku habsameen habrihii iyo iskudurkoodii, habrihii iyo iskudurkoodii ayay habsan xildhibaanadii ku noqotay. Golihii hore deegaanka waa la arki jiray, kuwan meel ay marayaan iyo magaalada waxaasaanu ka qabanaynaa iyo waxaasaanu qabannay ma arkaysa. Laakiin waad arkaysaa nin dowladda hoose ka yimi oo keligii soo soconayo bursigta oo le waxaana xildhibaanadii magaalada. Waxaan leenahay 100% ciilfin baa dhaanta kuwa waxaad moodaa ogola gaas meel allaale iyo waayo waxaanu simalaani waliba dani ku jeclay ama aqoonta aan lahayn ayuunbuu doortay. Laakiin wax maayarka magaaladu waa maayar magaaladu leedahay isagu iyadaa leh kamana go wuu shaqaynaya ha. Laakiin maanta wax shaqeeyuu baa leh berigii hore wuxuu baarki jiray wax shaqaynaya. Golayaashii hore deegaankii hore ee soo maray degmada golay kuwa kuwan kaligii kamaan aragana waayo marka aragtii degmooyinka kale sida horaan mareen xagga wadooyinka, xagga horumarka kale, xagga dibudiska dee way ku dayan lahaayeen. Laakiin maanta nin xitaa odhanayo mushaharkayga waxaan ugu deeqay degmada ma jiro. Golaha deegaanka Ciirgaa wax alaal waxay ka qabteen golaha deegaanka ma jirto. Adeer ku daafad ayay magaalada ka qaadaan, waxay ku shubaan meel booca iyo u dhaxaysa shiid halkaas oo ay dadweyne badan degan yihiin. Bacdii waxay fiday ilaa iyo 1000 kilomitir bay fiday, wax alaa deegaankii bay dileen. Dukaanka cashuurta laga soo qaado iyagii waa rabay inay cuneen oo maalin walba maayirka ku leh meelnalo kordhiyo mushaharka. War shaqaalahanaba dadkuna waxay leeyihin waa shaqaalaha kana dulmanayaala oo dee xaqu loo soo qaaday albaabada la soo baxaya meelnalo kordhinaba maayirkiina xaggeemaha idinka aan idinka kordhiya. Dee nimankiina saraakiisha waxba qabanayna guryahoodii ka soo kacaya. Markaa codkii waxay nagaga darsadeenba waxaa laajanagii bayna cuneen golaha deegaanka ee magaalada Ciirgaabo. Waxaan leenahay qoladan golaha deegaanka wax allaaliya waxa soo kordhiyeen ma jirto. Darablan iyo dhibaato iyoiyoiyonay danahooda gaarka ahunna ka hadlaanu haddii leeyi mushaara nala kordhi mushaarka waxay ku mutaystaan oo lagu kordhiyaana meesha ma yaallo. Marka waxaan leenahay golaha deegaanka golaha deegaanka golo ka ayaan daran oo ka ma garanaysaa waajibaadkiisii wixii loo dartay ma garanayo. Markaa xildhibaan kasti dibaa isugu noqdo markuu golaha ku jirina kambeynka waxbuu kambeynka ku galo shacbiga codkiga doonii. Markaa waxaan leenahay golaha deegaanka sidaan si isu dhaama waxaanu ka hadlaynaa golaha deegaanka oo waxqabad la'aan intii ay shaqada joogeen wax alaalay waxay qabteen ma jirto. Islana way baluntay saan anagu aaminsanays waxqabad qabtaani. Waxaan codsaynaa in laga bedelo oo cid wax qabanaysa oo kartile loogu bedelo dad. Waxaan salka ka cadaynaynaa in aanu hayno xildhibaanada gobolka Sanaag wixii loo doortay aanay qabanin, iyagoo qaarkoodna ay yihiin bakaaliyiin kiraysta gawaadhida oo u shaqaysta sida iyagu leeyihiin. Liisamada ay nagaga qaadaan oo nagaga doonayaan kaariina ay yihiin.
وانا يهد مركي ودبه دو سو بحي خلافية مران علوس و سو كلا دحق لي ابنها قولها ديگان كدقمد عيرقاب وحانا الله شاقه ينا اسكو ما انداف سنهين اريم الله حديده قار كودو دلبان ايا كرور كقنو ينكا لسما عدن خلاف كحبناها ندحيا لو انتا سيكسي قطر ديري هاي ايو ينكلا محمد يسوف بكيلي رويال تيفي عيرقابو